siyaasaha cali kaahin oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka wadaani ayaa waxa uu dhaliilay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalkii maalintii shalay ku dhex maray ciidanka qaranka somaliland iyo maleeshiyaadka dowladda puntland deegaanka tukaraq oo ah xuduudka somaliland gudihiisa. ugu dambeyn waxa uu dowladda madaxweyne muuse biixi ku tilmaamay mid dhinac ka rinan oo dheeli ah. kama fogaanayno kama hadhayne, laakiin qoladaasaan u dhaafaya wax si a lagama maarmaan oo aan ogahay mandaqadan geeska afrika ee innagu aynu ku noolle ilaahay inagu beeray waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay wada noolaashiyo. dee gacal iyo sukeeya inahay gebiga soomaali maanta meel dagaal laga qaado lama joogo, meel dhiig ku daato ma joogno. dunidu waa ogtihiin waa xasaasi waqtigan lagu jiraa. marka innaga oo innagu nabad doonayna, ka kale walaalkeena soomaaliyeedna nabad buu doonayaa, ummadduna nabad bay u wada baahan tahay. fidmada waxaan ku baaqi lahaa anigu in la joojiyo oo dhiiggaa daadan in la joojiyo oo wixii xuduuda iyo wixii maxaan ku dhahday dee dowladda dhex mari kara intifaaqiyadii wadahadal lagu dhammaysto. waxaanu ognahay hadda soomaali meel walba dabaa kaga baxaya. iminka dhiibistii qalbi dhagax kadib etoobiya waxaa ka socda dagaal aan la ogeyn oo maalin walba lagu odhaya 60 soomaaliyeed baa la dilay, kuwaasi baa soomaali oromaa laysa, qaar baa la gubay, qaar baa cagaf la mariyay. mashaakilaadkaasi waa mashaakilaad waxaa loo baahan yahay mashaakilaadka inay ka fikiraan dadka ummadaha hogaaminaya, dadka soomaaliya hogaaminaya, ama somaliland ha ahaato ama puntland ha ahaato ama soomaaliya ha ahaato. farmaajo qudhiisa waxaa looga baahan yahay inuu taxadir badan sameeyo. waxaan leeyahay madaxweynaha soomaaliya meel degan iyo dad wada degan oo nabad ku wada jooga oo walaalnimo ku wada jooga oo aan colaado dhex oolin fidmo inaad dhex keentaa ma qurux badna. xaqiiqatan siyaasaddu waa manaawaal iyo aarti aan la taaban karin. hadda waxaan ognahay ama ummadduba ogtahay cabdiweli caligaas waxaa ku kacsan shacabkiisa, isaga shacabkiisa waxay ka taageeraan farmaajo. maanta tani waxay u keenaysaa isaga qudhiisa in shacabkii usoo jeedo tashankii bulshadu jeesto oo shacabkii ka dhaqaaqa ay xaggan usoo jeestaan. dee somaliland iyo puntland waa laba dal oo jaar ah oo walaalo ah oo wada dhashay oo wax allaaliyaaliya waxay ku kala duwan yihiin dal iyo diin iyo dad bidda aanay jirin. xuduudkaa yariyo colaada lagu sameeyo ma leeyahay, yahay laga fogaado in calamada lagu celloobo oo dhiig ku daato. somaliland waa mid ay xaq u leedahay inay xuduudaheeda sugto, laakiin ha lagu sugo inta aan xabad iyo dhiig la gaadhin xalaa lagu raadiyo. madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu safarkiisii ugu horreysay ugu kicitamay dalka aynu jaarka nahay ee jabuuti. haddaba sidee u aragtaa siyaabihii kala duwanaa ee loo soo dhaweeyey isagii madaxweyne ka horreeyey ee axmed siilaanyo? jabuuti horta waa dal aynu jaar nahay, ixtiraamna waanu hayaa, laakiinse abaalkaynu ku lahayn may gudin. soo dhaweyntani waxaan waa meel dhow. waxa weeyaan jabuuti 1976 ama 76-kii iyadoo u culanaysa in ay ka mid noqoto soomaaliya oo 5 soomaaliyeed la doonayey ay noqoto kii saddexaad ku soo biira taga ayaa looga digay. waa taariikh sugan. maxay ahaa jabran cigaal baa soo maray, wuxuu ku yii waranagaa eedday isagoo markaa ambaasatoorkii hindiya laga qaaday oo dalka ku soo socday loo bahalgeliyo leeya war hatigin afweyne wuu ku xidhayaa. waa taariikh sugan sidai warku igu soo gaadhay uu ku yidhi annagaa eednaha tegina. jabuuti halkaa ay fadhido iyo dowladda ay tahay sababteeda reer somaliland baa lahaa, laakiin si hogaamiya iminka hogaamiya lama dhacsani runtii sida somaliland ula dhaqmo. aada umasan tahay. haddaanu ka weydiino iyada arrinta kale oo ah madaxweyne muuse biixi weli wuxuu sii wadaa magacaabista golihiisii wasiirada iyo dhisitaanka xukuumaddiisa, dad badan waxay dhaliilsan yihiin oo ay arkaan xukuumad dhinac ka raran, iyada maxaad ka leedahay? dhinac ma hawa dheeliday ba
وعين وريج ما تقارن ليه اللي قالك وعين وعين وريج تتاس حوين استجوا مد حوين ما أنت موسى شنك إذا مضى قدومي محكمة الدسرة يلي حو يصير عد كلا بها أيجن أنا جا إسكو هاي بمو كلني يا رجاس أنا جا إسكو هاي بموسى تاسي خنتها مرك الله جح الله يو سول إيه سنة أكبري أي جبيري كم تات البدن تاعي عقل يروح قلي ما تاسوا دليل عن أهين بين يبين أبور أهين أنت عايز أهين أن معارض أهين تسوى حقيقة. ما حكروا شرتا إمك وحل هاد وحل أذ ولا أورلين يا أرنت الراسية. هوا حلو أركان وقيرة دي إن بقولك مع الموضوع حسب يقول ميولي جيب سوكو كل ينشري ووربه محاو كام مغلق. أيام كسوكو بالعيلة صوب طاقة إن وجوشي ولا هكية وحا على ودن هبل قحنتيا أما عرفناها إنه عاسي وتشوشي أما ولا هكي وهو بينهم بري يسيدينته بريتو يسيدين أو كفر حصلها إنه وتشوشيو أو أمر وكم النوع هاي راح أرجع أنتي قرن كي كسر نقطتي ودن جود والله ما تهابن كانوا لكن س وين هكي حن ملاين يا إني إربط هاي صوحينا ودت كتشك ويدل وتشي دنيو تنا وضيع وحن له محمد شام عمر GTN TV هرقيسه